iskuulka awa lady of mercy oo kamid dugsiyada sare ee dawladda isla markaana uu dhawaan soo dhamaaday qaybtii koowaad ee dayactir ballaaran oo lagu sameeyay ayaa maanta waxa xariga ka jiray xildhibaan yuusuf xasan cabdi oo ah mudanaha baarlamaanka kenya ee laga soo doorto degmada kamakunji ee magaalada nairobi iskuulkan oo ay dhigtaan boqolaal gabdhood ayaa qaybtii koowaad ee dhismihiisa waxaa ku baxday lacag dhan 15 milyan oo kenya shilin ah xildhibaan yuusuf xasan cabdi oo la hadlay boqolaal ka mida ardada wax ka baratay iskuulkaasi ayaa kula dardaarmay in ay waxbarashada ku dadaalaan waxaana markii ay soo dhammaatay booqashadiisa aan wax ka weydiiyey iskuulkan dhismihiisa iyo cidda ka gacan siisay dhismaha iskuulkan oo dhan qaybtii ugu horreysa 15 milyan baan ku bixinay qaybta labaadna 15 milyan oo kalaan ku bixinaynaa 10 milyan oo shilina waan u ururnay iskuulkan oo 2 milyan ay ka timid ganacsatada soomaalida isli waa iskuulka keliya ee gabdhaha ay ka dhigtaan ee dugsiga sare marka waxaan ku deeqnay 15 milyan oo shilin oo loogu dhismaha lagu dhammaystiro qaybtii ugu horreysay baan dhammaystirnay qaybtii labaadna waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan bilowno oon dhammaystirno boqolaalan arday baa ku jirta halkan ardada ugu badan sii badnaanaysa ee faraha badanna waa arday soomaaliya oo muslima sidaad u aragtaan dhinaca kale xildhibaanka waxa uu isla maanta garoonka kubadda cagta ee city stadium ee magaalada nairobi kula kulmay kooxda kubadda cagta ee degmada kamakunji kuwaasi oo ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimada nairobi waxaan halkaas ugu tagnay ciyaartooyda ka tirsan deegaanka kamakunji oo ciyaartooy aad iyo aad u dadaal badana waad arkayseen maanta sida quruxda badan ay u ciyaareen qaybtii ugu horreysay way ku guulaysteen maanta draw bay ahayd waxaana rajaynayaa inay finalka tagaan oo koobka magaalo madaxda nairobi ay qaataan waxaan ugu deeqnay 500,000 oo shilin oo aan ku caawinaynaa ciyaartooyda ka tirsan deegaanka kamakunji waxaana rajaynaynaa inaan aad iyo aad u wada shaqayno dhallinyaradana aan ku guwaabinno inay kubadda ay xoog dheeraada saaraan oo ay meel fiican ka soo baxaan oo ay noqdaan kuwa ku gilaysta ma aha nairobi keliya laakiin waddanka oo dhanba axmed nuur cali maxamed universal tv nairobi